السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذواني دا سلامي الصبح نما وناكسن ساك إيا موقال كالو عصب إن شاء الله هدو إلا إدمو موقال كساك عن نوو دا وحو يهي قصكو سابسن صدقادة أو ماركتي لغو عافو ماضي لوغان عافو ماضي حانونو آد وحاليس أرنو هانتي وشيرك بلا آدنك كودعا أيا نوو دا إن شاء الله هدو إلا إدمو قفول بو حانون سنو وحاد أغاتا حديث كي النبي صلى الله عليه وسلم أها داو مرضاكم بصدقة مريض كينا يدث كينا حمسو كود دوي صدقة أن قادر نسسح إن شاء الله أن إسكود دوينا هدو إلهي إدمو وحاة شرتينين إن أولا شو دمادا عربتا إي لما دا كليو دي فديستين رنهانتي إن تاس أو سنو كليه سلا داقايي مركا مالين كي دم بي أيو يرين العاقستانوو أهاي هليسو راديو وحان ربعينان كلي قطو oo kelli amaaragtay lay hagaajiyo haddu Ilaahay idmo waxa la soo helay maama aad u weyn oo faqiir ah oo ilma agoon oo farabadan haysata waxay siiso weysa ayaa waxay maqashay ninkan ku yabo haya lacagta oo kelli raba bis wixii tan halay geeyo kellideeda si maaragtay aan ninkaas uga gato maadaama ilmi ay baahi aad u daran hayso oo wax uu qabtay aanan haysanin ninka ayuu imaatay markii ninka uu imaatay iska ooyso maamadan aad bay u ooyso wuxuu ku yiri maxaa la ooyneysa ma lagu soo qasbay sabab ma u ooyneysa marka wuxuu tiri waxaan la ooynayaa faqriga halkaas igaarsiiyay inaan kelideeda iyo jirkayga meel kamid aan u gado ilmihayga dibka haysto ayaan la ooynayaa uu wareystay wuxuu maxaa ku soo ciyuur ee xitaa ilmo badan oo agoon ayaan haystaa oo xoolana aabood uu uga dhimanin oo waxaan haysta ee si jirin waxaan siiyana aan la arag marka saas awgeed anama shaqeyn karin oo qof xoog la maahi waxaan qaban karna ma jirto marka waxaan door bidanan kelideeda u gado si aan meel ay ku hoydaan iyo wax ay cuno aan ugu gado ugu iibiyo ninkii uu ka naxay uu la qiirooday ila wuxuu ahaa nin xoolo heesta laakiin xanuun un bahaayay 25,000 oo dollar ayuu rabay inuu siiyo qofka uu ka gadanayo kelida dabadeed intuu lacagtii farta ka saar asagoo kelina kala bixin ayuu wuxuu dhahay lacagtan qaado iska tag ayuu ii ducay bas waxay u duceysay si qalbiyan ah ayay u duceysay waayo iyadoon kelideed laga baxsanin 25,000 oo dollar isu weligeed lacag inta lagaysan arkin ayaa farta laga geliyay waxaa la dhahay kelidaadana hayso kama rabo lacagtaana qaado orod ku qabso baahiyahaaga aad ayay anta farxad u la ooysay meesha murug iyo naxdin la ooyantay farxad la ooysay ay ilaahay gacmaha u taagatay tiriya rabbi ilaahayow rabbi yow raxmaanow meesha ka soo baxsh bedel qeyr qab ilaahow caafimaadkiisa rabbiyow ninkii markuu dhowr beri uu joogay wuxuu iska dareemay caafimaad iyo inuu maaragta xoogaa xanuunkii ilaahay ka dulqaaday dhakhtarka ayuu tagay waxaa la dhahay weliga iyo allaha keliyahaaga dibic yar oo xanuun waxta kuma aysan dhicin ayaa la dhahay subxaanallah marka sadaqada inay wax daweyso nabiga noo sheegay sallallahu alayhi wasallam waxaa la dhahay maxaa sameysay kelyahaagii maxaa ku dhacay soo ninka asaga warqadahan iyo maaragta lama tihid soo hebel ma tihid oo kelyahaaga xataa dhaqidii ay dhaafeen ee la dhahay markan kadib waxaa waay dhaqidii xataa tankii way dhaafeen la dhaqi jiray maxaa sameysay marka wuxuu dhahay sadaqadaas ayaan maaragtay maamo noocaas ayaan maaragtay arkay sadaqa ayaa na siiyey dad carabtu inta badan maasha allah anaga waa naga qalbi jecsan yihiin oo dadka maaragtay qur-aanka iyo micnihiisa iyo si sax u garanayaan waayo luuqada carabi dadka ku hadla oo dhan micnaha qur-aanka aada bay u garanayaan sideen camal ma ahan oo maaragtay aan iska akrinayno waxa taanana aanan aqoonin oon aayad cadaab sheegaysa iyo aayad janno ka sheekeynaysa inteenna badan aanan kale ka siina iska akrinayno maaha marka maasha allah ninkii sidii uu ku caafimaaday kelyihiisii ilaah subxaanahu wa tacaala uu ugu caafiyey ma fahantiin marka dee ilaahay qofki isku xira oo ilaahay barya haddana sadaqa la baxa sadaqadu waa daawo sadaqada waxaad ogaataan in ay tahay shayga maasha allah qofki intuu bixinaayo oo uu gacanta ku haayo malka mowdka uu saxtaa dilaynin salaad iyo qur-aan inna lagu dhaafay laakiin adoo sadaqa sida haddii taymkaaga dhaco waxaa la leeyahay sug inuu sadaqada dhigaayo qofkan marka sadaqada aan ka faa'iidaysan insha allah hadda ka horna waxaa kaloo dhacday in maama ayaa wiilkeeda waxa ka galay isha wax ka galay halkaas isha meesha madow ayaa wax ka galeen wax quri ah ayaa ka galay dhakhtar walbay geysay dhakhtar kasta wuxuu dhahaa isha waa ka baqaaniga ishaani waa ka baqaya ayuu yiri markii ishi cunugii way xanuuneysaa biyo ayaa saa uga daadanaa
bartaas wax ka galeen ay u suhuyaad iyo harsmale ilaa isha wax ka xanuun badan la maarkay ayaa waxaa dhacday maalintu in xadiiskan soo xasuustay ay sadaqo u bixisay sadaqo u bixisay kadibna dhakhtar ayay geysay dhakhtarka uu horeeyay markuu saa u fiirsaxu dhahay waxaa lagu samayn karaa qaliin oo iyadoo isha waxba gaarin baa qaliin lagu samaynayaa markuu maagasaan isha u firfiiriba fadaq wixii ka soo dhaceen awal dhaqaatiirta way ka quusteen waxay dhihin dhakhtar walba xore ishaana waa ka baqaa ishaama haddaan taabto waxaan ka baqaa in iyada dhan baqdo marka sadaqada aan ka faa'iidaysanay qwaani waa shay ilaah subxaana wa tacaala dabka sida biyaha maarata dabka u danshaan ayay sadaqadu dambiga u damisaa sadaqaduna yaraan iyo weynin ma gasho wax yarad haysato sadaqayso wax unka baxso ilaahi subxaana wa tacaala nafteenna baqilnimadeeda hanaga babaadiyo oo sheydaanka maarata cadu waaye inaa wax bixisana ma ogole ilaahay hanaga qabto mar walba waxaa isku daydaa xanuunkaaga inaad ku daweyso sadaqada wuxuunnaad la baxdo haddii ilaahay wax ku siiyey oo aada bishii $100 $50 aada heli karto masaakiinta dadka adiga kuugu dhow ehelkaaga ah inaad siiso waayo waxaad helaysaa laba ajir yaa laba ajir ayaad helaysaa qofka qaraabadaada ah markaad sadaqa siiso waxaa helaysaa xiriirintii oo racimkii qaraabadii maaragtay xaqeedii iyo xaqii maaragtay walaalnimada ayuu kugu lahaa iyo kii islaamnimada saddex xaq ayaa qofka muslimka a maaragtay oo walaalkaaga haddana oo qaraabada aatir uu kugu leeyahay hay qofka aadan is-aqoonin oodna waxba isku ahayn laba xaq bisaa isku leedihiin kii islaamnimada iyo kii maaragtay walaalnimada ilaahay maaragtay diinta ku walaaleeyay kan dariskaaga ee gaalka ah hal xaq oo kan deesnimada bisuu kugu leeyahay marka insha allah qofka ilaahay wax siiyey iyo qofkan waxba haysanba qofkan wuxuu hay sadaqaysta aan haysan saliga nebiga ha akhristo waxaa la dhahay qofkan wuxuu sadaqaysta haysan haduu saliga akhristo booskii sadaqada ayuu u gelayaa ma fahanteen marka walaalayga aan jecelaa si ilaahay subxaana wa tacaalaa caafimaad taama noo siiyo aan isku dayna inaan wax uun la baxno annagoo ilaahay caafimaad uga rajaynayna insha allah waa gaari doonaa hadduu ilaahay idmo imise qof ayaa xanuunsan imise qof ayaa xanuunsan oo xanuun la jiifta yaa oo meel lagahay aan garanaynin oo haddana aan xanuunno waaweyn qabini xanuun uun ayada haya oo baristimool ama bandol afrat loola qaayo oo qandhada layska jabinaayo oo markuu kaa baxo jirka ku xanuunaayo gaas miya allergy miya waxaan la kala aqoonin ilaahay maaragtay imtixaan dadka ay ku haystaan qur-aankaaga akhriso sadaqana la bax inuu ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo waa ku caafimaadeyna insha allah hadduu ilaahay idmo gacan adaygu dhib ayuu leeyahay sadaqadana qof walba ma bixi karo qofki ilaahay waafajiya unbaa bixi kara shaydaankuna wuxuu ku leeyahay intaa ma wax ka bixine intaa wax ka bixi markalaa bixineysa ayuu ku leeyahay sadaqana waxaa ugu qeyr badan ayaa la yiri midda adigoo faqri ka baqaaya qaninimo rajeynay aada bixiso ayaa ugu qeyr badan ayaa leh sadaqada wax yar haysataa oo aan badnayn waxaa isleedahay wax ku dar wax hebel aa ku qabsatide ama siha kuu noqoto ayaa isleedahay hay markaasoo kale ma bixi kartid markaas inaad iska goysa oo iska bixiso ayaa la rabaa waa sadaqada ugu wanaagsan ayaa la dhahay ma fahanteen marka asxaabi insha allah wax kheyr qaboon sadaqeyso ilaahi subxaana wa tacaala hana siiyo qof walbaana wuxuu adduunka baxsado ayuu aakhira leeyahay wuxuu adduunka baxsado ayuu aakhira leeyahay ka waran qofka masaajidada dhisay qofka ceelasha qoday qofka wadooyinka la maraayo maaragta dhisay qofka dhulka dhulka oo dadka lagu duugo muslimiinta dadka iibiyey ka waran waa dad ilaahay wax siiyey wuxoodiina meel wanaagsan kula baxay maasha allah marka adiga hadhihin wax leema siine waxa yarka aada haysato wax uunka baxso ilaahu maa 30 shilin 40 shil may ahaato iska baxso maalin walba wax uun baxso ma fahanteen waxay kuu geleysaa qasnada ilaahay bay kuu geleysaa birna waa ku babaadeysaa hadduu ilaahay idmo qisooyin badan waxaan ogahay sadaqadaas ah oo wax yar oo macnaleyn qof baxsan jiray oo ilaahay ku badbaadsho camal wanaagsan ilahay uga dhigay ma fahanteen marka asxaabteeda quruxda meel walba joogtaan ilaahay subxaana wa tacaala intii xanuunsan waxaan lahay ha caafiyo caafimaad taama ha siiyo intii caafimaad qabto ilahay caafimaadka ha u siiyaadsho waxaan leeyahay inta dhibaato iyo murug iyo welwel iyo stress oo haysto ilaahay ka rafaco ilaahay ka qaado ayaan leeyahay hana kaashadaan saliga nebiga iyo adkaarta sabax walmasaaha la akhristo mar walba xilli walba ood murug dareento oo aada adigana cariiri iyo diiqa dareento laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin dheh
لا حول ولا قوة إلا بالله ده حسبنا الله ونعم الوكيل ده وداود قلبك عافمات والله واتكو عافمات ده سا وح والبنا أو كهيستا أو مروغنا ويكا دقا يعني أنت آخر ستو ما فانتين مركا أنك فايسن إن شاء الله هدو إله إدمو سبحنا ما وناكسن إلهي أنتو المهسي المبارية أو وناكسن لها وغرقو ilmo wanaagsan oo toosan oo adduunkana indhaha aan ku nuursano oo aan dhibin aakhirana maaragta jannada firdaws la cala aan darisku ahaano ilaahay subxaanahu wa ta'ala nooga dhig ilmaheena bi'ada iyo meesha aan deganahay iyo dhibaatooyinka ka jira ilaahay ha naga sharbixiyo ilmahan allah noo xifdiyo qof walba oo muslim ha ilmaha go ducay oo ilaahay u bari oo xilli walba xaatir ilaahay oo imeeyay xafid ilaahay oo xafid ilaahay sharti isheedaan geesiga mari ilaahay oo maaragtay qalloocan oo dhibaatooyinka ay haystaan dad dhal anagoo kala ilaahay u xafido u caafido u soo hanuun u soo toosidhe kuwa ilmaha aan dhal ilaahay subxaanahu wa ta'ala ulaad baariyaal ah duriya saalax ilaahay subxaanahu wa ta'ala hasiyo dad badan oo aan jecelaha ka mid ah maaragtay marka ilaahay ilma aan dhibaato iyo rafaad loo marin oo baari ah ilaahay ku arseeq ayaan leeyahay ha samraan oo ha akhristaan xilli walba axaadiista nabiga saliga nabiga iyo wax walba oo maalinta ku soo arooray oo qof qurbada haysto oo baahi uun meel ka haysto inuu akhristo loogu talagalay ha akhristaan hana u safra ilaahay dartiisa waxaan ilmaha siintooda waa ilaahay siintiisa wax adduunya laga helo maahan wax adduun lagu helo maahan waa wax ilaahay uu baxsho ma fahanteen marka asxaabay kuwii ugu dhow waxaan leeyahay la joogi jiray asxaabtiyada ayaad hore u ahaydeen kan iigu dadaala insha allah kuwii haddii igu soo biirna waxaan leeyahay soo dhowaada channelka waa channelkiina ha iska martiyeynina sheerta commentiga leegta waxa dhan waa xaggiina fikradiina wanaagsanna insha allah hadduu ilaahay idmo waan soo dhoweynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.